أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك صبحني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قمبيل كفرود داو وركي ودن بيه واصبحني ما أحد أقضبا حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق علوس رئيس الوزارة حيل قارسين تم محمد حسين روب لوقات كتاقن مدحوينها وقتي جسد ماضي محمد عبد الله فرماجو intii uusan ka dhoofin magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Roble wuxuu habeen dhaxdaas la kulmay qaraabadiisa wuxuuna u sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in aysan daacad ka ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo isla markaasina dabin culus uu wado Roble oo sii hadlayay ayaa yiri Farmaajo wuxuu ii daba maray ciidankii aan heshiiska uga saaray magaalada Muqdisho wuxuuna bilaabay in uu lacago ku kala furfuro dhinaca kale waxaa la sheegay in Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo adeer u ah Ra'iisul Wasaare Roble uu kula taliyay in uu go'aan masiiri ahay qaato amma sidii Allah u naxariistay Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde uu iscasilo isla markaasina karti usku yeelo uma malaynayo labadaasi midna in ay ka suuragal tahay Ra'iisul Wasaare Roble waxaana markii horeba loo magacaabay jileeca uu qabo ama in uusan qaada karin go'aan masiiri ahay si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa dhowr mar ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Roble in uu go'aan masiiri ahay ka qaato arrimaha doorashooyinka iyo awoodda dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa qorshe halis ahay maleegayo waxa uuna doonayaa in mar kale uu fashiliyo arrimaha doorashooyinka dalka dhinaca kale taliye ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac soo gaaray allaha u naxariistay taliye ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir gaashaalan sare axmed cabdi wehliya ayaa xalay isbitaal digfeer ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii sagaalkii bishii ka dhacay saldhigga booliiska degmada waaberi ee gobolka Banaadir oo halkaasi saraakiil ay ku nafwaayeen weerarkaasi uu fuliyey qof ismiidaamiyey waxaa horay ugu dhintay dad ay ku jireen laba sargaal oo kale ahaa taliyihii saldhigga la qarxiyey ee waaberi gaashaanle axmed baashane iyo taliye ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka ee weliyow cadde gaashaanle dhexe cabdi baasid sargaalka xalay geeriyooday ayaa noqonaya kii saddexaad ee ugu darajada sarreeyey saraakiishii lagu dilay qaraxaas waxaana geerida gaashaanle sare axmed cabdi wehliye warbaahinta u xaqiijiya afhayeenka gobolka banaadir sadiiq aadan cali wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya jeneraal mukhtaar xuseen afrax ayaa tacsi u diray qoyska caruurtii eheladii ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allahu naxariistee taliye axmed cabdi wehliye sida lagu shaaciyey qoraal lagu baahiyey bogga facebooka ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soomaaliya ugu dambeyntii wasiir mukhtaar ayaa alla uga baryay in marxuum axmed uu jannadii firdowse ka waraabiyo samri iimaanna uu alla ka siiyo ummadda soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka ayaa lagu yiri qoraalka dhinaca kale muxuu taliyaha africom kala hadle axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa magaalada kismaayo kula kulmay taliyaha howlgalka Mareykanka Afrika ee Africom General Stephen oo booqasho ku tagay Jubbaland madaxweynaha ayaa taliyaha la qaatay kulan ay ugu wada hadleen la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo haatan Jubbaland ka haysta deegaano badan oo ay ku jirto caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi ee Bu'aale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom General Stephen oo booqasho ku yimid Jubbaland kulanka waxaa lagaga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii Mareykanka uu door muuqda uga qaadan lahaa in la wiiqo argagixisada halista ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal lagu soo baahiyey bogga rasmiga ee Facebooka madaxtooyada Jubbaland afartii bishan May ayuu sidaan oo kale Axmed Madoobe Kismaayo ku qaabilay saraakiil ka socota ciidamada Mareykanka ee Africom qaybtooda ka howlgala Soomaaliya waxayna xilligaasi Jubbaland shaacisay in kulankaasi diiradda lagu saaray ka hadalka iskaashi la xiriira la dagaalanka ururka Al-Shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga Yurub iyo Mareykanka oo bilaabay olole ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ururka midowga Yurub iyo dowladda Mareykanka ayaa bilaabay olole ka dhan ah musharaxnimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida calansida media ay ogaatay ololaha ayaa la sheegay in Yurub iyo Mareykanka ay ku cadaadinayaan Farmaajo in aanu istasharaxin si Soomaaliya looga badbaadiyo dagaal sokeeya maadaama madaxweynahani waqtigiisa dhammaado uu madax adag yahay sida aan xogta ku helnay waxaa Mareykanka iyo midowga Yurub ay ogaadeen in Farmaajo aanu ku tala jirin in uu wax ka bedelo mowqifkiisii hore wuxuuna qorsheynayaa in doorashada ay noqoto mid uu dhiig ku daato haddii uu waayo sida uu isaga rabo
فرماجو ايا كدنگا اديگاي تلوين اي مريكان كايو ميدوغا يورب اسو مرسيين دولد دا قدر تاسو لشيغي ان اي اهيد ان او سيد دگن اوود دورو شوين كا اوغو وريجيو رئيس الوزار محمد حسين روبلي بلسا الا ايو حد مجران اوود توس اهي او لغو وريجي رئيس الوزار روبلي فرماجو ايا اهيد ان او قدن بين بشان مي او كود واقو غو ان كيسا ان او يهي مشرح يو ان آنو اهين تاسو او كعبسي خبو هدي او كود واقو ان او مشرح يهي لغا وريجين اي اوود مدحتيني مدا اي في لصوماليا هدي او كود واقو ان آنو مشرح اهين وحا او كعبسي خبا ان اي كوالد تاغان تاغيرياشيسا نبض اي نرول اسلامر كاسيني ميل عدلا اهو كسور دعو سيكستبها اهاتي بيش عالم كوغو هرريان ميدو غا يورو بيماريكان كا ايا مدحوينها وقت جيسا دمالي فرماجو عداليس حوغن كوهايو ان او بنانكا كينا مشرح نمديسا مر هدي او كود واقو مشرح وحا هوبا اللهي ان في لغا صومالي لغا صوصارو وانا لمد نخضو مشرحين تكالي دينا عقل رئيس الوزارة حيقار سينتا محمد حسين روبلي او كاقيب قلي علي مسارك مدحوينها جبوتي رئيس الوزارة حكومة حيقار سينتا محمد حسين روبلي ايا كاقيب قلي حفلة دا علي مسارك مدحوينها دلك جبوتي اسماعيل عمر قيلي او ديبلوغو دورتي دورشوين كيكا داعي تلكاسي روبلي ايا وحا سفر كيسا كوهلية وزيرو اي كميديهين وزير كقرقار كمارين تأي مسيبوين كقديجة محمد ديري وزير كمالية دا عبد الرحمن دعالي ايو حبنا كالي سيدو كالي مناسبة دا علي مسارك مدح وينها جبوتي ايا وحا كقيب غلي مدح بدن او افريكان هاي كواس او اوغو حنبلييي مدح وين اسماعيل عمر قيلي او مركي شناد لو دورتي حلك مدح تيني مدى دلكاسي رئيس الوزارة حكومة دي حلقار سينتا محمد حسين روبلي ايا وحا لا فيليا انو كل مدعو عيدي او ليشو مدح دا كالي دوان اي كقيب غلي سي مناسبة دا علي مسارك مدح وينها جبوتي سيكستبها اهاتي روبلي ايا لا كلمي موسى بيحي عبدي سيدو كالي اهورو كياتا ايا مدح كالي dhinaca kale muxuu yahay dembiga loo haysto eedaysanaha ay raadinayaan booliska soomaaliyeed isla markaasina baraha bulshada lagu faafiyey booliska soomaaliya ayaa bilaabay baadi goobta eedaysana la sheegay inuu baxsad ka yahay gacanta booliska kaasoo loo haysto dembi dil ah sida ay ogaatay warbaahinta eedaysanaha uu booliska baadi goobaya ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay cabdixakiim cabdisalaan aadan waxaana loo malaynayaa inuu ku sugan yahay dhulka soomaalida iyo deegaanada soomaali galbeed etoobiya booliska ayaa shacabka iyo maamulada ka jira deegaanada soomaalida iyo kuwa dariska la ah soomaaliya ka codsaday inay booliiska ku soo wargeliyaan haddii eedaysanahaasi lagu arko deegaanadooda booliiska ma sheegin dembiga uu galay eedaysane cabdixakiim cabdisalaan aadan hase yeeshee warbaahinta ayaa ogaatay in lagu tuhmayo dil ka dhacay magaalada gaalkacyo waxaana baadi goobkiisa lagu faafiyey dhammaan warbaahinta dowladda iyo baraha bulshada soomaaliyeed booliiska ayaa sidatan soo qoray wanteed eedaysane baxsad ahay dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo deegaanada soomaali galbeed waxaa laga codsanayaa in ay nagala qayb qaataan baadi goobka eedaysane cabdixakiim cabdisalaan aadan kaas oo sawirkiisa halkan idinkaga muuqda ciddii aragta ha la soo xiriirto 991 gudaha dalka ama baraha bulshada iyada oo macluumaadkiisa loo gudbinayo xarumaha booliiska ee kugu dhow ama xiriirada baraha bulshada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidanka booliiska soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid